madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Kraakh ayaa furay dhismaha ku meelgaarka ah ee dowladdu ku samaysay waddada halbowlaha ee isku xirta gobollada dalka, taasoo guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka ay ku guuleysteen inay furaan 24 saac gudahood. Waxaana ka qayb qaatay shacabka deegaanka, gaadiidleyda iyo shirkadaha ganacsiga. Dhismaha waddadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay waddadu xirnayd 4 maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana inta shaqada laga qabtay u dhaxaysa Garoowe, Suunajiif iyo Xaaji Khayr ee gobolka Nugaal, iyadoona la fasaxay gaadiid badan oo dhowrkii maalmood uu u dambeeyey halkaas ku xanimnaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa sheegay in saacado kooban lagu soo gebagabeeyey waddo macmil ah oo loogu talagalay in lagu sii furo isku socodka gaadiidka inta la dhisayo dhismaha waddada roobabku gooyeen. Ilaahay waxaan kaga mahadcelinayaa hawshii adkayd oo Ilaahay noo fududeeyey. Shalay waxaan ballan qaadnay in 24 saac gudahood isku socodku u furmo. Saan u ballan qaadnaba hadda ay saacaddu tahay kowdii duhurnimo, waxay ku egtahay 24 saac. Shalay waanu ballan qaadnay in la furo waddada. Dadaal ay sameeyeen injineerada, shirkadaha ka qayb qaatay iyo dhammaan bulshada weynta iyo dowladduba. Waxaan markaan bilaabaynaa oo aragnay indhihiina inaad ku aragtaan laamigii oo furan iyo isu socodkii iyo bulshadii oo isu soconaysa. Weli shaqadu gabagaba ma noqon oo dhinacyadii baa noo haray, laakiin isu socodkii in bulshadii isu gudubto baa muhiima oo waddadii la furo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa dhankiisa sheegay inay dowladdu ku dadaashay sidii loo furi lahaa waddo ku meel gaar ah, laguna guuleystay isagoo ganacsatada gaadiidleyda faray in ay taxadar badan muujiyaan maadaama waddadu tahay mid macmal ah oo si degdega loo dhisay. Shaqada hadda la qabtay ma ahan samaysinkii waddada, ma ahan, laakiin waxa weeye xaalad emergency oo lagu talagalay in inta dhulku qallalayo oo sidaan horeyba u sheegnay oo waddada la leexinayo oo diyaar garowga samaysinka waddada dhammaystiran la samaynayo, haddii lahayd waddada meelo badan oo aada u tiro badan ayaa dhaawacan oo u baahan in la sameeyo. Marka inta taa loo diyaar garoobaya ayaa waxaa lagu talagalay dhulkuna qallalayo in dib loo furo dadka isu socodkooda iyo gaadiidkaba. Ilaahayna waa nuu guleeyay, ilaah ayaa mahadda iska leh, maadaama waddada sidaad aragteen garbihii oo dhan ay ka soo baaba'day oo ma aha meelahan la sameynayo, laakiin hadda waxay isugu soo urudhay hal seed meelo badan oo ka mid ah ilaa 10 kilomitir ku dhow. Marka waxaa loo baahan yahay si aynu uga fogaano khatarta ka imaan karta in gaadiidku ay ka dhacaan ama markay iska hor yimaadaan baabuurta waaweyn ay waayaan meelo isku dhaafaan, in habeenkii la joojiyo gaadiidka isku socodkooda, subaxiina ay maalinteena bilowdaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Kraakh ayaa ugu horreyn waxa uu ammaan iyo mahadnaq u jeediyey guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka oo ku guuleystay 24 saacadood in ay furaan waddada shirkadaha iyo shacabka ka qayb qaatay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo dhaweeyey go'aanka ay soo saareen guddiga oo ah in habeenkii gawaarida la joojiyo maadaama waddadu ay ka burburtay dhinacyada, taasoo khatar ku keeni karta shacabka gawaarida ku safraysa. Waxaana uu guddiga kula dardaarmay inay shaqada halkaasi ka sii wadaan. Nin allaale intii ka qayb qaatay oo fulisay ballantii aynu qaadnay oo ahayd 24 saacadood waad mahadcelinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaanu sida laydiin sheegay aanu ballan qaadnay inaanu haad iyo habeen aynu shaqayno. Waddadii baan hadda furaynaa, officially baan u furaynaa. Waxaan ku raacsanahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud in habeenkii la xiro baabuurta ay joogsato, waayo khatarteeda badan habeenkii ama meel maxaytay wax khiyaamaynaysa oo maxaytay been sheegaysa oo dusha ka daboolan hoostana ka maran baa jirta ama waanay iskuba dhaafi karayn. Marka si aynu khataraha uga digtoonaano uga badbaadno, habeenkii waxaan rajaynayaa in la xiro. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda.